سيدا يمكا يقوى سيدا يمكا احتراف قوى دعانا لغا يقبلي واي بريو ويكا قوصتا اني دولة قارو نقطان واحد يقوى سنة اني فضر هالكي يدبقو نقطان يستيد نقطان انتا انه يدبقو نقل لهين انه هوس لقيتنا انه لن نقل لهين هورا سياسي قوصا اني اوضل يستيد نقطان سلام عليك ورحمة الله تنقر هذا يستي اون عقلي يستي جمهوردنا انه كثير صنعي الصومالي الان يضعون ليه يهي اما اللقو حمتو اما دكتن اللقو ريدو اعترافك الصومالي الان وحلف دونك وشكل لف دونك وشكل نغطي بروفسور احمد اسماعيل سمطر لا فرقات تجوبتي واحد حل بروفسور احمد اسماعيل سمطر واحد برنامج لو نجري تبليغ السياسي كان كو ذكر جرتين الله هو نحرسته مرحوم كي بروفسور ما تقنا علي علي قلي. علي علي خريف قليل ان الله نحرسه ودنتين dadkii siina way ka tashay Soomaaliland oo way ka tageen hadii maanta lagu joojin waayo oo qadiyada reer awdana intaas oo dhalinyaro isku keenta lagu joojin waayo maxaa kaaga qorsheysan annahay dhalinyarta oo walaano afkooga ku hadlaya waxaanu diyaar u nahay hadda tiraahdo doorasho gali mayno ma galayno qoriga qaata hadda tiraahdo waanu galay waan qaadanaynaa ha bismillaahir rahmaanir rahiim shirkan jiraayay ujeedkan uu qabanay wuxuu xabaarsan yahay horta Soomaaliland wixii loo oranayay anagu maalinta uu badi iyo barinki iyo musabbixi baan ka baxnay lix bilood waxaan ka midnahay maanta Soomaaliya badda iyo barinka iyo cirka iyo dhulka waxa uu nooga mas'uula anaguna u daba fadhino waa Soomaaliya weeyaan ila inta waxaan noo socday Soomaaliya wala hadal wala hadalkaygii uu dhamaaday wal qalkii isteedka maaragtay labada gobol ee labada beelood gudub bursii ciise ay degan yihiin un baa haday wixii kale waan dhameysanay difaaci labada beed gobol waan dhameysanay oo waa diyaar marka shirkan jiraa'id waxa iminka u daaran yahay ummaanta u qabanay anagu inaan caytano oo dad walaalahay Soomaaliya ama muslima ama jaarnahay maalinka saacayno diyaar u manin nuu waa shar inaan daba orodno udurmaasi tan diyaar u manin laakiin gobolkan gabiilay waa naga caabuulayay salaadin u dhalatay oo ar aranaysay yaan arkayna halkay ka qaban lahayd oo oran lahayd war dadka hanagu durin degmooyin aan lahayn gobolka intaan deganahay ku soo darin marojjeex bay ka tirsiin nin marojjeex waa kula u xisi marojjeex kula marojjeex intu iska yimiday disirli awdal dooray gobolkii marojjeex uu lahaa buu ka yimid salli awdal buu dooray ha kulka damaaciga iyagu shirkii uu ahaa Salaadiin taana waxaan leenahay horta Allaah ka jisaa isee suudaanka ugu weyn maaragtay habarowal suudaanka waan waxaan leenahay waa maadsan tahay adiga xoray u baahan suldaan suudaanimada adiga lagu yimid war umada ka joogsada Saad Muuse oo baawara walaydaadi yaa lagu yimid laakiin salaadiintii kale iyo culumadii iyo wax garadkii intuba sacabka ay tirsanaysaa war sidii hore bal waxay ku dambaysan arki doonaa ciyaartaada ay waxa way u dhoobay durantaa madax joogin tiraayo waa dharaara dhacso halka maalin bay noo joogtay ahay intii ka dambaysay waa kaan nidi inaan si soo inaan istaabanin de waxa ku yar xasuusinin dhub waa taawlo la isii dhig xardan aqil hadii uu gabiilay ku dhawaaqay haday sanal tahay haday awdal tahay ba soo kaba tirsaro Soomaaliya kolka hadii Soomaaliya ay baal baga awday idigu micrihiisu ma waxa uu yahay iraarad dhulka aad sheegayso ara Soomaaliya aru ogeyd oo aad jamhuuriyadda federaalka Soomaaliya aad xidid la leedahay sidaas oo hadalkaaga loo macneysan karo Soomaaliland dhulka ay kamid ma dhulka ay waa dhul Soomaaliya waagarte Soomaaliyo ku jira hawshiisu way dhamaatay hawshiisu way dhamaatay kulka wax walaqalkiisa socdaba ha hawsha way dhamaatay
ruka labada degmada labada beelo degan yihiin dhamaantood Soomaaliya weeyaan ninki dhagalo dhagaha fur hamoodin waxa ay inay riyad tahay waxa way dhamaatay wadankan dad baa ka masuula state ka ay u dhamaaday waxa quray haray bismihi dawladda oo si degdeg ah aan gudaha u soo gaasho iman doono oo la dhisi doono un baahar damaanla qoyahan iyo wax garad iyo qurbo joog damaanay isku iman doonaan laakiin wixii ay hawl lahayd way soo dhamaatay difaacana cid ka soo ku soo xadgudubtay haday tahay Soomaalida jaarka lana hagiyo haday cid kale wadatay waa arkay taalo u baabuur saaray taalo u baabuur saaro adis ka keenay oo gaari ku sido oo difiiliga ku maray waa arkay taalada waxa kaga fiican ma koran laha digaagii iyo baarishaad beerta ku qodaysay marinaysaa laayade taadi iskaga noqo iyo digaagaagi digaad marinaysaa iyo baashi qodaysay beerta taabad lahay taadi ku noqo dhulka ay waa dhul Soomaaliya Soomaaliya ka masuula aniga iyo Soomaaliya dadka u dhashay degan iyo Soomaaliya wada difaaci doonto wax riic ah oo beenana ma hawsha way dhan tahay inshaallah kulka ibraahim salaamu alaykum wa raxmatullaahi wa barakaat halka waxa ka hadlaya Cali Ibraahim Bahar oo gaamiyaha Adel Said Movement waxaan joognaa Djibouti maanta xalay baanu soo galay magaalada meel walba waanu marray ilaa maanta ilaa saaka waxaan fadhiyaa hadda hotel campus waxaanu runtii aad arkaysaan waxa weeye sidaan la noogu soo dhaweeyey magaalada Djibouti sida dadka iyagu ahay runtii diyaar noogu ahaayeen aad iyo aad baan runtii ugu mahadnaqaynaa qof kasta oo jooga amba awdal ha joogo amba Djibouti ha joogo amba meel kale ha joogo oo dadka iyaga ana waxaan gaarsiinaynaa waxaan u nimi waa danta reeawdal danta guud ee reeawdal ayaan halku nimi intaasoo diyaaro u soo qaadanay waqtiga aan ku soo luminay arrin fudud maaha waxaan doonaynaa dadka iyagu inay fahmaan qadiyadani waxa ay tahay qadiyadani waxa weeye waa qadiyada awdal lagaga hor imanayo ninka budhcadka ah ee iibinaya awdal war waxaan la iibinayaa waa dhulkiinni waxaan la qaadanayaa waa idinka oo nool nool baa dhulkiinni la iibinaya tala laydinkama gelin wax laydinkama weydiiyo maxaa sugaysaan marka anagu waa hadli doonaa waa socon doonaa qadiyadana kor baan u qaadi doonaa meel kastoon gaarsiin doonaa waxaa laydinka rabaa haddaad tihiin ree awdal wax garad oday iyo si kasta inaad qadiyadan uga soo horjeesataan oo aad diidaan oo tiraahdaan nama anfacdo markaas unbaad heli doontaa cidda wax idinla qaban karta markaasaad gacan heli doontaan laakiin intaad aamusan tihiin cidna idin iman mayso idinkoo soo taagtaagan oo dhulkiinan qaadanayna waad arki doontaan marka haddii aanu nahay Awdal Said Movement annaga way naga go'an tahay inaan ilaa maalinta u dambeysa u soo taagnaano qadiyada awdal waxaan idinku codsanaynaa wax garad rag iyo dumar afku wuu idinku yaallaa waa hadli kartaan waa dhaqaaqi kartaan mudaharaad baa samayn kartaan ummaddu hayda aragto ummaddu haddaydaan idin arkayn cidina wax idinla qaban mayso waxaan leenahay ku dhaqaaqa hawshiina idinka qaybtiina ku dhaqaaqa annana haybtigeeda waan wadaynaa